xafladdan ay ka soo qayb galeen odayaasha waxgaradka mas'uuliyiinta amniga iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Hadaftimo ayaa waxa lagu taageerayay gudoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dawladda Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Xafladda ayaa waxa soo qaban qaabiyay waxgaradka beesha garab sare oo ka mid ah beelaha deegaanka gobolka Sanaag, waxaana xafladda ugu horeynba ka hadlay Axmed Cabdi Ducaale afhayeenka beelaha garab sare. Waxaana hadalka uga dambeeyay guurta Cabdi Maxamed Xiiri iyo waxgarad kale. Ninkii jiray wuxuu yidhi nabimihii hadda luu marshay baan casrun moodaa, anse nadartu wixii aan arko baan nacam idhaahdaa. Waanu aragnay guddoomiyaha waxqabadkiisa inuu mug iyo miisaanba ku leeyahay siyaasadda Puntland, daacadna u yahay oo horumarinta Puntland inuu gaarsiiyo halkii loogu talagalay. Sida kale baarlamaanka sharafta leh ee guddoomiyaha ku habboon doortay Shalayto waxaanu leenahay kama dhiga adeygin, mana ilduufin, ma halmaamin, sarma seegtana gacantiinu kama yeelan inaad doorataan guddoomiye ka soo bixi kara shaqada loogu talagalay ee Puntland ee ku habboon waqtiga xaadirka. Waa mid aanu haddaanu nahay beelaha dega gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Laasqoray, degmada Badhan, degmada Ceergaabo, degmada Yube ee beelaha garab sare, inaanu aanu ku muujino inaanu la shaqaynayno si wanaagsan oo daacada guddoomiyaha cusub ee dowladda Puntland. Guddoomiyahana waxaanu leenahay shaqadaada horaanu u aragnay, horaa u gaarsiisay daafaha sida Yube oo kale, tuulada Laasa Barwaaqo ee degmada Yube, madaxweynaha Puntland. Waxaanu isna halka u marinayaa dowladiba dul leh, dowlad walbi dul ay wax ku qabato siyaasadda si ay u hagtay leedahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay dowladda 18-ka wasiir, 19 wasiir ka dhig. Anigoo ku hadlaya afka shacabka gobolka Sanaag, waxaan leeyahay madaxweyne 2 wasiir, 3 wasiir nooga dhig. Madaxweyne wasiir ku xigeenka wasiir nooga dhig. Wasalaamu calaykum. Haddaanu nahay garab sare oo degaankeedu Yube u badan yahay, macnaha dowladda Puntland innaga oo annaga oo ka tirsan oo Puntland ah, halkan waxaa ka salaamayaa Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl, guddoomiyaha shalay lagu doortay gobolka magaalada madaxda caasimadda Garoowe. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, soo dhowow annaga oo si laafuran oo kalsooni ah maanta kaaga soo dhoweynayna magaalada Hadaftimo, annaga oo aada iyo aada kugu farxay, annaga oo kalsooni weyn ku qabna, annaga oo rajaynayna wixii beeshu tabanayso iyo wixii dalku tabanayaba inaad fuli karaysid. Waxaan ku leenahay horta hambalyo, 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 Allah kuu guulay. Baarlamaanka sharafta leh oo ku doortayna Allah ha gargaaro. Xilqaadkii iyo mas-uuliyaddii lagugu bartay unba Cabdirashiid maantana dee lagaa rabaa, waayo meeshaad xugaarsiisanin ogey dib wuxuu eegi maayo. Laakiin ninkaan ogeyni kulley dee hadalkiisa iyo hawshiisaba hagrashaa ku jirta. Laakiin annagu wixii aada hore u qabatay ayaan kugula xisaabtamayna kaana sugeyna. Ugu horeyn waxaan hambalyo iyo bogaad inaan u diraya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka dowladda Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan aan u jeedinayaa xildhibaanada sharafta leh ee qiimaha leh ee doortay ninkii ku habboonaa jagada mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl background-kiisa waxba loogu noqon maayo odayaashii baa sheegay, waa nin waxqabad isagoo agaasime ah ayaa waxqabadkiisii wuxuu gaaray darafyada Puntland, wuxuu gaaray degmada Yube, degmada Ceergaabo. Waxaan rajaynayaa tabashadii beesha tani qabtay oo ka qabtay Puntland inuu isagu daawo u noqdo. Waanan aaminsanahay inuu isagu daawo u noqon karo, sababtoo ah waa nin ka soo jeeda qoys soo jireena oo ummadda tan u talin jiray sida deegaanadu kala yihiin. Dhulka baaxaddiisana nin garan kara weeye. Qaylada ka soo yeedhisa Ceergaabo, Tayuubo cabashada,
تن آنو چوگنو ایلاس لاسخور ایلاس بدن وحشی نیانو داوو نقدو همبل یان لیه های مدحونا هدولا دبوت رانسیل عبدالله دنی استگان وحش کرچی نیا مدام بطلان ایلا تمان تا قدومیه برلمانو قالیه این ایوضا شقیم وناکسر دحمرتو دیگان کن و هاسو ایگو دربیه چری دیگان کن ایو مدحونا کود دح چری کواس الله و این دافیه وحرچینه قدومیه عصب اینو دیگان کن وحقابت بلارم بانو کرچینه اینا هرگرین تا دیگمدی حلیگا اگاسیمه اوها مدحتوية دو تشوغي و هيرقلي دقمة دي يوبي مقعابد دي إني دقمة دي شاقيسو رمان دولة بطلان وغهر يوم مدحوين السعيد عبدالله ديني وسلامي وسلامي سلام كدب وحان هالكن هامبليو يبقادن أمرين يا قدوميها بارلمان كعصب أبوان عبدالرشيد يوسف جبريل عول ويحيى أحمد محمد راديا هي تلفيشن كدولة بطلان مقالة هدف تيمو